waxamaanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad siyaar sare ah loo soo agaasimay oo ay murashaxnimadooda ku shaacineen murashaxiinta kale Maxamed Xasan Siciid oo u tartami doona golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo Maxamuud Xuseen Faarax oo isna u tartami doona ka mid noqoshada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faisal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID madax dhaqameed haween dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo taageersan murashaxiinta ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanada murashaxiinta markii talo badan iyo arrin laga galay waxa ay soo saareen oo ay soo naqeeyeen Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxay golaha xildhibaanada محمود حسين فارح وشرحا قلها ديقانك وحنا كان دوري ان هديا ان هبي لو انت ايوب هل كان واحد كو قران حسب جماعه عيسى ايه عداله ديو دريال ايانو كان دورينا وحنا كان كان كاغابل كو غابل غدينا عدود ايو عقل ايو وحقبد ايو ان ان انغنا ka geyn gelinno ka qayb gelinno maskaxdayada ta dambe tan maanta uma aha ku bishaariso ta dambe aan ka sanu hayna hadii ilaah jiraado labada musharax ee nu keenay goobtan waxay leeyahay kuwi guuleysta allah ga yeelo jeneral Faisal Cali Xuseen waxaan ku sheegayaa anigoo ka yimid beela suldaankii beela Ethiopia inaan labada xildhibaan ee aan soo dooranay codkoodii aan anigoo kaliya u hayo aroo kaliya aan u hayo marka aan Soomaaliland ku tirsan labada xildhibaan ee aan ku soo doorayna waa labadii xidmood ee aan aqoonta binnay markii aan isku tagnay aan wixii la anfici kara ee xaqa ee ummadda wuxuuda u soo goyn kara aan dooranay labada xildhibaan injineer ku soo dooray geestooda iyaguna halkaasii waxaa ka hadlay labada murashax oo ka warbixiyay waxyaabihii ku dheliyay in ay isa soo sharaxaan insha Allahu ta'ala anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay waxaan la shaqeynay sharci dejinta waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah waa hadduu Ilaahay ducadiina noo aqbalo waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyaha aanu qabya tirno waxaa ilaa maanta Soomaaliland la isku xukumaa xeerkii penal court-ka ahaa ee dawladdii Soomaaliya laga dhaxlay waxaanu ka shaqeyn doonaa insha Allah in xeerarka isbarbaryaacaya ee maxkamadaha ummaddu ay ku xukumaan inaan sameyno codification of law inaan shuruucdii iswaafajino oo aanay isbarbar ordin shuruucdii dhaqanka shuraacadii iyo sharcigii kuma looga inaan intaas isbarbar soo gudoomiyaha madhawad balag fadhi wuxuu yidhi war dumarkii guriyo cida kuma hadhin waxaan leeyahay sidaad maanta u soo baxdeen waxa kale oo uga shaqeyn doonaa in dumarka xeerka xeerarka dumarka arrimaha bulshada dumarka iyo arrimaha dhaqaalaha dumarka xeerarka lagu kobcinayo dumarka inay raaxo xafiiska ma fadhiisan karayaan dumarka waxaa dumarku guryaha joogaan marka xafiis lagu arko waxaa dumarku guryaha joogaan laakiin marka bacadkeedoo fadhida oo ama shaah karinaysa la arko guriga ha joogta lama yiraahdo insha Allahu ta'ala waxaan xoojin doonaa shuruucda sharcigii kufsiga in dib loogu noqdo sharcigii kootada in dib loogu noqdo shuruuc fara badan oo dumarka arrimahooga ka jawaabaya inaan wax ka qabanno haddii aan la yiraahdo intii aan soo noolaynba waan soo dadaalaynay hadday tahay halgankii hadday tahay arrimihii bulshada deegaanada iyo caasimadda waa loo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo wadada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garwaaga baxay iyo hawsha badan ee loo taala haddii Ilaahay nagu asturo aad iyo aad bay noogu muuqataa annaga nagala dardaar lumaysaan waayo Hargeysa xaafado waan maray markaan gaadhi oote waxaa ka dugu qiraado ayaan xasuustaa maayar
ugu dambeyn waxaa munaasibada ka hadlay oo soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid Faisal Cali Waraabi oo xisbiga Ucid ku soo dhaweeyey murashaxiinta. Musharaxiinta keenteenna Maamul Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay kii yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyay international organized organization iska. Waan dadkan doonino inay waddanka ay horumariyaan ayaa kamiyuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuladiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay ee masala waxay imika u badan tihiin deegaanka inuu xaafada amba degmada la ilaa 13 May waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 13 May uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyad waxay u baahan tahay wada la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxaa loo doortaa deegaanka local consultka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo waramo xaafadda uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxa u baahan tahay ayaa weyn. Waxaan jecelahayna inuu xilkaan qaadi doonaan jecelna insha allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin maalina weytoon u baxayay burco markaan u baxayay ayaa waxay jiray badbara markaad ka leexatid goolada eed waddada bariga qabsatid waddadaasi badbara maad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneen, aad baa u jajabneen. Marka lama jeer maraban maalin saddexaadii anoo ku socda handana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediya telefoon baan u diray nin local kostolka ku jira berbera oo cabdirashiid la yidhaaho. Waxaan ku yidhi warde magaaladiinu dhaga xagga bariga loo socdaa Hargeysa u eegtay maana Hargeysa u eegtay waddada iska hagaajiya inankii waxa weeye wuxuu gaarsiiyay arrintii meeyarka anoo ceeray gaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii Cabdirashiid ee berbera waddadii waan u dhisay. Waxay la tahay madaxweynuhu hadduu doonayso u doonaya inay Hargeysa qurux badnaato waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga Hargeysa oo godod noqotay godod noqotay hadduu meeyarku lahaa war waddada aan dhis waddooyinka aan dhis inuu dhisi lahaa maray meeyarku. Laakiin waxay u muuqatay in madaxweynuhu aanu barnaamij darajeed ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa haddaanu taa ka lahayn daqankana kama leh istaraatiijiyad ilaa hadda istaraatiijiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda ta dhaqaalaha ta difaaca oon maanta leenahay hala ilaaliyo waa siyaasadda iyo istaraatiijiyada dowladda muuse madaxuuse ma jirto. Iid Maxamed Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.